loo hadli lahaa siyaasiyiintuna ay gooni u ballami lahaayeen oo wixii danahooda ay ka hadli lahaayeen sharci aad wanaagsan u ahay. Waxaa lagu daray eedeymo iyo cabasho iyo weydiisasho iyo gogolgelid lagu soo gudbiyey ama hab qabiil ama hab dowladeed miday doontaba ha ahaato. Aniga aragtideyda, cabashooyinkaas iyo gogolgeliinkaas iyo tabashadaas laba jid midkood unbay ku fiicnaad, iyadoo miisaankaas la leeyahay oo saas loo mataqaanaa abaabulan yahay in dowladda iyo madaxweynaha intii gogoshaas loo dhigtay la yidhaha madaxweynow haddii ibidankeeda leeyahay tolkaasaan nahay, dowladdaadana dhibkaasaan ka tirsanaynaa, naga garbax ama hab qabiil looga garbaxo ama hab dowladeed looga garbaxo. Amase waxay ahayd cabashadaas aniga iyo qoorqoora hadda dowladda ku matalnay in intii naloo yeero nala soo dhaweeyo naloo shirbo garbaha nala ka galo nala dhaho war nima yahow dowladdaan weliba waa laydi ku xantahay maxaad ka gashaan horta sideedaba. Ama xalaan ka keeni lahayn ama dayraan ka keeni lahayn, laakiin dhaankaas ceel biyihiisu ay yaryihiina loo dhaanshay, mana u malaynayo in biyo badan laga keenayo. Nimankaas odayaasha saaxiibadeena doorashaa la weydiiyey, ra-iisul wasaaraa la weydiiyey, amniga xamaraa la weydiiyey, nadaafaddaa laga hadlay, wax walbaa laga hadlay, waxaasna wax iyaga ay wax ka galaan maaha. Hal shay ay wax ka galeen haddii la weydiin lahaa oo dadkaasu ama hab magaalo ama hab degaan ama hab toleed ay u warsadaan, war 13 kursi madaxa aad uga taagantiin ka kaca intaasaa nimankaasu wax ka galeen ayadiina laba dhigay. Marka taladii oday Cali in la yeelay ahayd nimankaas in lasoo xurmeeyo, lasoo dhaweeyo dad walaala oo weliba maqnaa oo qaarkood mataqaanaa siyaalo kala duwan ay ku maqnaayeen ayd ahayd in lasoo dhaweeyo, waa soo dhaweyneyna. Intaas haddaan kaftanka uga baxo arrimaha dhuusmareeb, run ahaantii wixii ka dhacay soomaaliduna waa og tahay, dadkii joogana waa og yihiin, saaxiibadayaana ka hadlay. Dhammaadkiisii gogoshaas sida saaxiibkay uu sheegay, weliba aan u raacno hadday iyagu dhigeen iyo haddaan anagu dhignaba annaga inoo tiile. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxaa dad ugu dhib badan nimaad sagootison kaa socon iyo nimaad sugayson kuu soo socon. Haddii gogoshoodii aan sugnay oo na suga ayna lahayn oo dib noogu dhig aysan lahayn oo waana kan aysan lahayn, haddaan muxuu ahay inaan la xiriirno isku daynay, haddaan inaan doonno isku daynay, haddaan salaadiin la hadalnay, haddaan madaxweyneyaal hore iyo mas-uuliyiin la hadalnay, haddaan inaan annagu doonno isku daynay, intiiba aan weynay. Hadda sida saaxiibaday u sheegeen waxay nala ahayd inaan niraahno dantaaba kaliftay. Laakiin saaxiibaday markii ay yimideen iyadoo intaasu dhacday, warnimayahu dhibkaasaan ku maqneen iyo waxaasaa naga hadlaysnaa waa ka sugeynay. Laakiin awalba ayagaa meesha iska taagtaagnaa, annagaana tii hore geynay tanna ka maqneen ka sugmeen. Meeshaan ka maqanahayna lama joogo, waxaanan dhihinna lama dhihin, annaga nama qabato. Warkaas hadda wixii haddii iyadoo la daba socdo aan aragnana waa arkaynaa, haddii la daba soco waayeyna meesheeda uga dhaqaaqaynaa. Mas-uuliyadda ama doorashooyinka ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, mas-uuliyad wadareed waay annaga dhanayna saaran tahay, qofay gaar u saaran tahay ma jirto. Dadkan Griiga la yidhaahda ayaa waxay lahaa jireen nin boqora oo la yidhaahdo Atlas. Ninkaas wuxuu aaminsanaa jiray
culayska adduunka dhan inuu kaligiis dhabarka ku hayo dadkiina maxuu ahaay wadamada ajnabiga ka yimid waa aragteen taalooyin loo dhisay isagoo maaragtay adduunyadii ay dhabarka ka fuusho oo dhabannada haysta oo culays iyo dhidid iyo waxa ka socda mushkiladda haysta aad yaabaysid asagu saas isku qanciyay dadkiisiina ma dhihin war adduunka keligaa ma haysida dhig ma aysan dhihin mas-uuliyadda soomaaliyeed ninkii keligiis dhabarka saarta annagaa dhahayna war iska dhig keligaa ha qaadin ha ku mashquulin ha ku welwelin muxuu ahay noo imaaw nala hadal fikraddaada keenso annagaa dhahayna hadday hadday joogto saaxiibadeen maba kala foginba ayagaa yiri gogoshii waa maba la xirinba cid xiri kartana male ayagaaba yiriba annaguna idinkama xirine hadda haddana meel kale ha loo raro hana dhihina meel kale ha noo rarina dhuuse ma reebna dadna kale celiyo waa joogaan haddii aan isqabsanno waxna la kale celinaa male xataa waa la bilaabay in la dhaho reer galguduud iyo reer mudug kala qabtay waxaan ahaynba maba yaqaaninba waxna kala qabto waa helaynaa waa joogaan waa buuxaan aan meesheennii aan tagno annagu teenni waa niri soomaalidu waxay tidhaahdaa ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw annagu talo waa keennay ama nagu raaca ama midna dhaanta keena labadaba diyaaraan u nahay haddaad teenna raacdaanna alxamdulilaahi rabbil caalamiin walaal jira wax dhibaataa ma leh tu naga fiican haddaad keentaan inay naga fiican tahay nagu qanciya soomaalida ku qanciya beesha caalamka ku qanciya dadka wax dooranaa ku qanciya kuwa tartamaa ku qanciya hadday isla gartaan in taladeenna ee laga fiican yahay taasaan qaadanaynaa dhuuse mareeb tiri wixii ka soo baxay cid kasta hawaaqirtay meel laga bilaabi karo wanaagsan inay tahay weliba raggeennaan xoogaa la xanto laydinkama filanayn xataa waa layidhi wadnimay xoogaa waa isdhiiranaysan xataa waa layidhi meel fiicanaan keenay waana la qiray haddii cidu abaal ay leedahay oo cid gaara farta loogu fiiqaayana labadaas nin oo nina gogosha dhigay nina uu ka nabadooneeyaa abaalkeeda iska leh haddii laysku quuri waayena ee ka badan laysu quuri maayo waxaan dhammaanteen qabnaa oon ku midaysannahay oon ka tashannay oon ku heshiinay danta soomaaliyeed danta degaanadeenna inaan u tanasulno annagu hadda buur kale cusub fuuli mayno dadka dhibi mayno annagana markeenna aan dadka waalna dhihi mayno diyaaraanahay haddii walaalaheen miirka ilaahay soo gelshi meel fiicanay noo taalle aan ka amba qaadno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh